wirdawlii hore wasaaradda caafimaadka somaliland ee xukuumaddii madaxweyne riyaale siyaasi axmed cali shire oo la hadlay telefishinka caalamiga hong cable t v ayaa farimo iyo talooyin wacyigelinooda caafimaada ku saabsan xanuunka safmareynka ee covid ee aafeeyey caalamka ayaa waxau digniino usoo jiidiyey guud ahaanba shacabka somalilan gaar ahaan bulshada gobolka sanaag sidoo kale uu ka digay khatarta iyo cawaaqixumada ka dhalan karta a xuduudaha furan iyo qaadka iyo waliba diyaarada air ethobia waxaanu eg wasiirkii horewaaara

de wixii dhici lahaaba wuxuu wax kala wadaagaa mushkiladdaas ama asmadaa caalamka ka dhacday ama ayidhaahdo krysiska maanta uu keenay cudurka fayraska cusub ee dunidii horo martay dhaqaale ahaan iyo dawlad ahaan iyo dad ahaanba maanta aad arkaysid oo dunida oo dhan albaaba xidhadka ah ee shaqooyinkii is wada taageen ee mashaakilka ah ee laga wada diyaargaroobayo ee waxna uu soo gaaday waxna ay, ba, dalka, y, ba, ay ta, o, ka diyaar garoobayaan ayuunbaa dalka iyo gobolkuba ay ka mid yihiin waxaynagu cusub oo keliya maanta oo caalamka oo dhan istraatiji ahaan iyo balaankii iyo wixii u ahaaba dunida weji cusub ku keenay wuxuu ku dambayn doonana inaan garanayni waa cudurka fairuska ee cusub weeye kaasi dhaqaalihii buu saameeyey caafimaadkiibuu saameeyey bulshadiibuu saameeyey isu socodkiibuu saameeyey dhaqankii iyo dhaqaalihiiba maanta waa wax caalamka oo dhami uu ka webinayo inaguna isagun baynu la midnahay walilahi alxamdu gobolkan iyo dalkeenna midna weli wax la hubo oo kiisasa oo la xaqiijiyey ama wax faafayaa ma jiraan waxsaynu u baahannahay sida aynu baraha bulshada kala soconno war waxani waa wax jira dadkeenna mushkiladiisu inta badan waxa weeye in la yidhaado ma jiraan waxba ku yeeli maayo inaga inagu dhici maayo dadka qaar baa leh waxyaalahaasi waa waxyaalo khuraafaada oo ilaahay haynaga hayee maanta hadduu inoogu yimaado inagoo waxaas oo kale isugu waramayna khatarteeda ay leedahay xanuunkani waa xanuun dilaaah oo bilowday oo iminka ku bilowday inta la garanayo neef qabashada hindhisada iyo qufacaas waxaa wuu soo kordhayaa wuu sii barbaarayaa uxula iman doonaa markii hore waxaa lalahaa uuxulaynayaa uun dadka ay difaaciisu yaryahay sida kuwa xanuunada la nool iyo waayeelka laakiin hadda waxaad arkaysaa awoodiisiiina intii kasii badatay tirada dadka dhimanaya iyo kuwa dayartaa uu soo gaadhay waa cudur weli aan lahayn waxa uu yahay dawadiisii lama hayo tallaalkiisii lama hayo نوعه هي بحضة عافيماتك إلا هذا هو كده بشرته لكن نتيجة لقى ما قاعدين لما سهلين وحل ولي حنون كان وحنون لباريو حقوق يمي محوية هاي محد وينية صببتها ساكنيسة الدون كورد منو كارج وحنون ما ضحد يوم ما ياشي يا أنتي وحتى غني أنتي حتى عافيماتك شغينيسي وزير ردي عافي وضم هذا قارك وضو كل عي وحلوبة حنون كاك الدكتور نديسو دولة حلباكا باك صارن ددوينها حيل صارن وح aqoonka xil baa ka saaran qof walbana gaarkiisa naftiisa xil baa uga saaran in cid waliba karantiin naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo saaxiibadiisa iyo magaaladiisa uu karantiin isu geliyo waxyaalaha jira waxaa ka mida oo had iyo jeer dadku ad arkayso diinta ina fartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday ninkii juudamka qabay ee ula mubaayacoonayey

adigu karantiinka hore ka gal bal ka waran qorshayaashan xukuumadda imanka ay wado ama u xakamayna ama ma jiraan imaka qaadka siisib u socdaa diyaaraddu sidiibay u imanaysaa qorshayaashaas idaad u aragtaa mxaase ku talo bixiamarka diyaaradda iyo qaadkaas mar labaad iyo mar saddexaadba codsi iyo talaba waxaan ku soo jeedinayaa in la joojiyo oo laga digtoonaado mushkiladu inta aanay noo iman in laga digtoonaado

ودن كت <applause> دعوة البو تجيو قاعد كو خطرت أنا ديار ده حتى وكسي خطر سيء ديار ده نور قفوا لقيا بيني حتى نالها السوكي مركب كو كف لكن كني مجالد عرف إلى عرف بضلك كور دافية وحكلوا جاتان عذرك كني وحي الله يعني دتكو دكتور حكم قف ككاريرك أو عذر كسيدا استجو أن قف عن نخس كنا لكن والله

diyaaradda ha la joojiyo dadka safarada imanaya ha la joojiyo ha la diyaargaroobo meelihii karantiinka iyo dadka la gelin lahaa iyo maceeshadii loogu noolaan lahaa iyo kaydkii halaga sii diyarg rwooaona wasiira dowliyoore wasaaradda caafimaadka somaliland guud ahaanba bulshada somalilan ugu baaqay in ay sameeyaan a wax soo saar islamarkaana loo noqdo dhinacii miyiga iyo beeraha waa wakhti roobaade dhulka ha la beerto waxaa lala soo baxo meelihi wax laga keni jira waa meelaha waxaaska yimaadeene kayd inaga meel hore inoo yaalay ma jire kaydkii halaga dhigto intaa roobka waxa la fasho oo haddayba xaaladu adkaato si aynu raashinka iskaga filaano waxaaanagu ku talin laha wa halala soo baxo oo tacab haloo soo baxo oo markaan leeyahay magaalooyinka iyo meelaha buuqu ka jiriyo xafiisyada hala yareyo dee wax beerista iyo miiyada iyo beeraha haloo soo baxo iskaawuxuqabso halagu shaqaysto

أنت رول كشرتو لكن عرقابو مركان هو رامو أنت مدة دي هذا أنا وأنا كسرنا وح يسبدله أو يجرين تاي يو مارك تاي دق دقاقة حاجة بحين أيام صحافة ماذا حبنا أنا ما الدولة دا ما ملك قبل كا إذا ماذا وأنا كسر شيء كي مركان لقطه وح أدري ميسو